nimika wiilka ciidanka haysta ee oromada Burhaan Juula leeyda wuxuu maanta uu lahaa ee ONLFT yaa maanta la safaraysa Masar iyo iyaga doonaya dalka Ethiopia halis ku way jirtaa waayo shacabka inta ugu badaya ee waan hubaa inay Ethiopia inay ka go'aanay ka xoroobaan ay jiraan laakiin inta badaya waxay ila xaqeel loo qarriya haday Masar saabeen ku yaalato oo Ethiopia ay kala daadato waxaan u baa Soomaalida maanta kalilka shalaad inay ku xoroobayaan laakiin Soomaalidii jaabadaan ay noo sheegaya SNMT SSDF iyo UNC iyo sheegaya waxaana waxay vision laayeen ma jirin buu waxay laayeen buu maartay markan qabsano horta kacaanka madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre Ridno kadib bay Soomaalidu ka tashareysa maanta waxa soo noqotay waati uun Tigray Abyssinian oran jiray oo laga xukumi jiray magaalada Aksum dheeda ee marna wax laga xukumi jiray Adigrad marka xukuumadaasi Aksum loo jiray waxa taageer jiray Portugiiska Milligna waxa soo gaaray Ingiriiska iyo Faransiiska iyagaana hubka siiyay sida u qabsadaan dhuka Oromada iyo Soomaalida iyo afarta iyo dhuka kale dhan ay u qabsadaan laakiin haddana waxa uu arkaan strategically and geopolitically dan iyaga inay ugu jirto inay isku hayaan sida Israa'iil oo kale way Israa'iilta Afrika Kronex suksadooda xogga caalamka ee soo gudbinno dacal kasta falqaynta xisaab badan ee soo socota waxaan digi soo gudbin doonaa absida muuqata ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka qabo in dalka Masar saameyn ay ku yeelato dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo maanta ormada ay yihiin kuwa doonaya in qabsadaan badda Soomaaliyeed sida dowladdii hore ee Soomaaliya ee hoggaaminaysay Siyaad Barre ay ku lahayd inay xoroobaan ormada karaan inay qortaan afkooda waxaana mar kale in la joogo Maxamed Cawaale oo si weyn ugu dhuunta loola taariikhda ee ormada Maxamed Cawaale mar kale soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شينا واندوهي في الغين تنو هربينا كو بلابو دعا ايتوبيا سانو قنهي مالمهان رسوزارة ايتوبيا وحكسو دحاد لي وضياش الدولة ديگان كغار كميدا وحانا سوى بحيي عبسيدا انسامين تو عصب اي مصر اي حدا دولة ديگان كسامين كو يالان كرتا ما عبسي ارتاس او كاقباكو كلفتي ويجرتا وايو شعبك انتو قبضيا waan hubaa inay Ethiopia inay ka go'aanay ka xoroobaan ay jiraan laakiin inta badaya waxay ila xaqeel loo qarriya haday Masar saabeen ku yaalato oo Ethiopia ay kala daadato waxaan hubaa Soomaalida maanta kalilka shalaad inay ka xoroobayaan laakiin siyaasiyintoodu imika inay xaljaro kale aad faraxiyo madaxweynaha ku xigaha iyo nimankaas waa niman yagu aaminsan inay wali Ethiopia ay jirto ay xoog leedahay oo ay meel kale u carreen jirin haday maanta isbeddel yiraahdo iyaguna jago ku waayaan ama naftooda ku waayaan taasina way dhamaatay aga jugleen u boo sameeyaa abiye abiye isagoo meel ee dalka idin ee Ethiopia baabaya ama aan arkay iyagoo aflagaadeen ma arkayseen imika wiilka ciidanka haysta ee oromada Burhaan Juula leeyda wuxuu maanta uu lahaa ONLFT yaa maanta la safaraysa Masar iyo iyaga doonaya dalka Ethiopia halis ku ay ONLFT maxay sameeyaan hubkii waa laga dhigay jaabadii waa laga baabiyay maanta ayay dib ay maartay jaabadeenta u galaan maanta Soomaaliyo dhan bay helayaan waxa kale oo adiga iga yaabiyay sheenow meesha ahmaradii Ethiopia waagi oo ka go'aneen inay hayaan Ethiopia tigdam dowlad jiray Ethiopia waanu dhimanayna oo maanta yiri wax Ethiopia la leeyahay anagu ma aaminsana anagu xorriyadeeda rabnaa anagaaba goosaneen siyaasiyintii Soomaaliyeed jiga joog anaga Ethiopia difaacaynay ku leeyahay waxaan maqlayay abiye inuu ka yiri calanka kalilka shalaad ama Soomaali galbeed inuu ka yiri ba buluugga ka saar buluug waxayna xasuusinaysaa Soomaali weyn marka cabsidan inta leeg Ethiopia baabacday iyagoo waliba ciidankoogu dhisan yahay dhaqaale haysta maanta dadkoogina soo jeeda laakiin aniga waxaan ka dareemay sheekay radan Soomaalida xasuusiyo waxaa jiray maroodi isagoo yar silsilad baa lagu xiray silsiladii iyo geed loogu xiray uu jabin kari waayay uu xarbiyay uu jabin kari waayay markuu weynaaday silsiladii baa yaraatay baa
oo lugti xitaa saa u gasha du sida uu soo gudhiyo barqura macal geed ku ruji kara laakiin waxa ku qufulantay silsiladii waagi uu yaraa uu fuji kari waayey marka soomaalida Itoobiya weli waxa ka dhaadhacsan waxa xitaa dardhaba dhexdeeda dadka loogu soomaalida ugu laayaan oramadu amba axmaar jigjiga dhexdeeda gabadhii xitaa lagu dilay maaragtay airportka dhexdeeda inankii xitaa beerta beertee qurbaha ka yimid ee jigjiga ku iibin karaysay laga yiri maskarada jigjiga mid baa jira xitaa axmaar intuu fuulay sayid maxamed cabdiraxmaan taladiisa jidda ay wala daawanayeen waxay ka baqayaan weli waxa u haystaan gumaysigii waayi ka itaa ronaay leynay hadda maanta Itoobiya wax la yidhaa way baabaaday qoomiyad kastaba qoomiyad baa jira nimankani oromada ah ee masiixiga iyo barbagaanaha nimankan axmaarkay wasiirka arrimaha dibadda ka dhiga barbagaanahan ay afuufayaan maalin walba hadal bay saxaafadda mariya waa cabsigelis mowduuc in badan aad ka hadashay runtii oo ah taariikhda dhabta ah ee damaca ee oromada hadda iyo weliba taariikhdoodii hore dadba waxay dhahaan oromada dowladdii soomaaliyeeda dhexe ee si aad bare baa door weyn ku lahayd in afka ay qortaan iyo in maanta meeshay gaadheen ay soo gaadhaan taas ma jirtaa hadday sii jirto hadafka ee dowladda soomaaliyeed muxuu ahaa horta way jirtaa oo jawaabadeeduna waxaa jirtay waaga ay dowladda soomaaliya u bixisay uu madaxa ka ahaa maxamed siyaad bare allah yarxamo soomaali abooba la odhanayay waxaban jecelay qoryooley iyo afkoy waxa lagu tababari jiray laakiin waxaa ka horreysay taa kun sagaal boqol iyo afar iyo lixdankii luqadda maanta loo yaqaano oromo waaga waxaa la odhan jiray qotu ka horna axmaarku waxay u bixiyeen bahay la odhan jiray gaala laakiin luqadda ugu horreysay maanta afaan oromo ay yidhaahdeen afka oromo radio muqdisho iyay soomaaliya ka sii daysay dowladdii weli markaa ay ra-iisul wasaaraha cabdirashiid cali sharma ka aha una ka ahaana maaragtay madaxweynaha aadan cadde allah yarxamo labadaba marka waa run laakiin dowladdii maxamed siyaad bare maxay samaysay in xitaa luqadda afka oromada oo laatinka lagu qoray iyagii afka cafarta waxa u qortay dowladdii soomaaliya maalgelisay dowladdii gacanka maalgelisay waxa weliba lagu qoray afgooye 1976-kii waxaa taa daliil u ah afka cafarta markii la qorayay labadii shaqsiya ugu horreysay ee cafareed midii Itoobiya kasoo jeeday midna wuxuuba noqdayba dowladdii ugu horreysay ee xasan guule 1977-kii calanka la qaatay wuxuu ninkaasi noqday wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha marka soomaaliya waxay ku baxaysay sida ay sheegaan maaragtay taariikheedku kiiba $2 million waqtiga oo lacag ahayd lacag badan ahayd ayaa lagu qiyaasaa dhaqaalahay geliyeen siday luqaduhooga ay u soo saartaan oromada markaa waxay horta oromada la baxeen taariikhda soomaalida horta inay fahmaan waxa loo baahan yahay waa 1975-kii dergigii milatariga Itoobiya markay qabsadeen Malasiyo waxa ugu horreeyay oo madax ka noqday jeneraal waxa la odhan jiray ammaan aan dhan baa la odhan jiray jeneraalka ciidanku ahaa laakiin guddida militariga dergi la odhan jiray iskuula garaad ahay kuwaasi waxay ahaan jireen maaragtay afar layaal iyo wala ahaan jireen magiisha armeeni ka mid ahaa waxaa ku xigay jeneraal amaandam nin la odhan jiray kolonel tafare bandi oo isagu dhaladkiisa oromo ahaa ninkaabaa waaga magaca bedilay oo yidhi maanta laga bilaabo oromana nama yidhaahdo lanama yidhaahdo qotu qotwa bayraqadota ka dhigatahay gaalana nama yira oromana la yira ninkaabaa magaca soo saaray kaana way kaga takhaluseen waa markaad mangistaar maryam uu yimiday 77-keedu awalkiisii buu yimiday mid kale xamashiya ku horreeyay isaga afartaaba isku bedeshay isagaa ku raagay oo 18 sano joog marka dabcan dowladdii maxamed siyaad bare jaabad bay u sameysay jaabad ayada meel gelinaysay ay ka mid ahayeen xitaa ku jaabadeed eritreyaanka tigreega soomaali galbeed marka waa dabcan taasi way jirtaa dad waxay leeyihiin hadda abe axmed ujeedada u dalbaday badda soomaaliyeed waxa weeyaan in uu doonayo in oromada uu siiyo bad oo ay madax bannaanada mustaqbalka
sababtaas ma u doortay badda Soomaaliyeed in dhicood ay xigto? Horta way dhici kartaayo, laakiin waa iyaga waxaa laga yaabaa isaga inay tahay maaragtay dreamkiisa ambaha waawigiisa uu ku hagaawinayo. Laakiin Ethiopia waa dal Ethiopia la sameeyey, Ethiopia dal kale waa dal la sameeyey ilaa waagii Malale ay Ingiriiska iyo horteed Portugiiska taageeri jiray boqortooyadii loolan jiray maaragtay Tigray, Abyssinian loolan jiray oo laga xukumi jiray magaalada Aksum dheeda iyo marna waxa laga xukumi jiray Adigrad. Marka xukuumaddaasi Aksum loolan jiray waxa taageeri jiray Portugiiska, Mililigna waxa soo gaaray Ingiriiska iyo Faransiiska, iyagaana hubka siiyey sida u qabsadaan dhuka Oromada iyo Soomaalida iyo afarta iyo dhuka kaloo dhan ay u qabsadaan. Waxa siiyey naftan yaaba loodhani ereyga waxay ka dhigan tahay conquer, qabsasho ama guumeysi. Marka taas aawadeed dowladaha reer galbeedku a soo magacaabay uu Maraykanku kusoo biiray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad, marna horta mar ma jeclo inay Ethiopia kala daadato. Sidaan mar horeba aan carabka ku taabtay, waxay Ethiopia iyagu la dhaqmaan maadaama ay dad madow yihiin, ay horta yasaan. Laakiin haddana waxa u arkaan strategically amba geopolitically dan iyaga inay ugu jirto inay isku hayaan sida Israa'iil oo kale, waa Israa'iilta Afrika inay isku hayaan. Marka oramadu ma ka goyi doontaa? Allah yaclam. Laakiin anu waxaan qabaa uma sahlayso, waayo ahmaarku maanta quwad buu yeeshay. Ethiopiana waayadii hore maaha ay ciidanku amba jaabad qura oo jaabada Tigreegu ay dalko dhanba ay wada qabsan kareen, ay quwad militari lagula taageeray. Maanta qoomiyad walba way hubaysan yihiin. Marka oromo keligeed Soomaali ma qabsan kartaa? Ma qabsan karayso. Marka waa inay laakiin magaca Ethiopianism wax lala isticmaalaan. Oromada la sheegay maanta wax qabanaysa waxan qaskan wadana waxa weeyaan waa oromada maanta masiixiga, waa iska xamxaaran nimankaas oo hilibka qayreen cuna, waa Christian. Waxa boqolkiiba sideetanka kale ama ilaaho shan iyo sideetanka kale waa Muslim. Kuwaasina waa dad Soomaali ku xitaa xuduudada Soomaalida lale, kuwani waxay u badan yihiin xuduudka amxaaradiiyo iyo u badan yihiin kuwani maarata Christian. inaad u fiirsata mooye madaxdao dhan abiye magaca Muslim ha sitee, laakiin madaxda oromada majoritygu waa Christian, waa Masiix. Kuwaasi magaca Ethiopianism wax ku cuni karaan, wax kuma qabsan karaan wax la yidhaahdo dhaqdhaqaaq oromo. Way garanayaan inay Ethiopia ku qabsan kareen. Way haddaan dib ugu laabano saan ku bilowna taariikhda hore, in dowladda Soomaaliyeed door weyn ay ku lahayd taageerada oromada oo danta Soomaaliyeed ay u arkisay si ay Ethiopia ugu karbaashto, ma la dhihi karaa maanta xilligan la joogo Soomaaliya unbaa booskeedii bedeshay Ethiopia sida u muuqato booska xilligaas ay joogtaa inay Soomaalida iyaga isku hubayso? Dabcan Soomaalidu horta qabyaaladan iyo qabiilka lagu tartamayo ayaa horta iyaga dilay, waana jahmadii u horreeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Jahmadihii Ethiopia u tega dooda galse amba qabiilkay doonaab ahaadaan Soomaalidu way iska fahmayaan, ma jecli inaan qiimo da waxay muhiimada ay leedahay ma jirto, daa reehbalbaahayn waa la garanaya. Laakiin taas iyagu waxay visionkoogu aad la gaabnaa, nin unbay lahaayeen maaragtay xukuumadda karita waa Maxamed Siyaad Barro, kamay fikraynin ubadkooga cuquubada u keenaya iyo guumeysiga u furayaan, ilbaabka u furayaan, taaba kumay xisaabtin. Anigu qura ma odhan, waxay yidhi xitaa weriye Soomaaliyeed oo iminka xildhibaan Kenya ka ah marka hadlayay uu yidhi berigi BBC aan u shaqaynayay Tigreega waan wareystay buu yidhi. Soomaalidii jahbadahan lahayn wuxuu sheegayaa SNMT iyo SSDF iyo UNC iyo buu sheegaya, waxna waxay vision lahayeen ma jirin buu yidhi. Waxay lahaayeen buu yidhi maaragtay markaan qabsano horta kacaanka madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ridno, kadib bay Soomaalidu ka tashanaysaa. Maantana waxaa soo noqotay waa T-UN, waxaad soo dhaweysanayaba nimankan oranaya magaci Ethiopianka watee dhulkoogii oo galba koonfur galbeed Gedo iyo maaragtay xitaa gobolada kale iyaguna ay sacabka u tumayaan vishika dheer amba hadhow toola waxay keenaysa kuma baraarugsano. Ujeedadu waxa weeyaan iyo xitaa Puntland oo u tagtay Ethiopia oo
بس إنا كحنا يان حس الشيخ مذاحنا قبل هذا كم مذاح واسدة ولد على ور حس الشيخ أم باي كحنا يان أم باي كل دا لكن دبعت ده أوكي نس أود كوبا for the future كوبرا ركسنا بقى سيدرضا أنت وحن خلنا حيسا يتوب يقول هذا يس يسوق شو كم بحيان محيالي وحولقو مصروفة يتوب يدقالا ما حيساتوا يتوب الصومالي كده حجوي كرام قفك تأمسن قف أديو ده بالله سعودة ما it costs a lot of money it's very expensive وقالي مركا دلقة لدوني سيد إنا دهي ستين يا مال قلي مرايكا با كمي ده كوبيليا بينا كيتوبيا لوجيستي جوجا لا مشاروين جوجا واحد بحي عتواجي لابد يكون اللحدي دوردي تقريقو اي سوق لا إله بغدشو صدح بقول اللحدة المليون أو دولار بيدورد مرايكا كسالة يكسينيس إميكا إنتي إليك لقم قوين وحكير جوجيون ويجا كجوجي مارد أوباما لكن أوديجن بايدن وسوعي مركي ولي وفرماجة لغطوري فرماجة مركي ولي وحسن شيخي من الدبا لو سوعي يو حتى عيدا كوغي بسوعي مامل قبل الديدا السنو اقنا وقت قدو دعاي حسن شيخي وكسي هاي سي ويسوغا سيدو شاقي ان دورشاد مامل دي دولت الحايس ومرد عان مدح بدانا مامل قبل الديدا هذا لباس النضال شرع الدرج كتشوكان مركا لبعتدا سجى سكيل سوما إنه ماشي كوه هاي سيا هي ما ملا أختي قد أود عايز قد دنتي سو أركي مركا هذا بس يكون قدن سوما إسقى قدر ما دستور كفدرال كيا دستور لغوش قيام حين واحد الدستور باك لسار لا إيو ويا جن كحد كان لجنين حصلت لي واحد مرينا يا حكت الشينا أول رئيسي مارتي الصحافة عندت كا سوماليا عن كبر رجيني dalku wuxuu baahan yahay wax la ila maxkamada sare oo dastuurka ilaaliya maxkamada sare siyaasiinta kala ayaa kala qaadi leedaa kala qaban lahayd laakiin inuu federal system ka inuu madaxweynuhu uu gobolada doorto isagu ma haba waa inay shacabku doortaan inta la bedel weyn haday doonayaan Soomaaliya inay soo noqoto waayo ninka baratay madaxweyne maamul goboleeda hadii uu ka walwalayo inuu madaxweynuhu oo isagu bedeli karo ama qof kale ku bedeli karo ama ku kala saari karo tii qabiilka kaarka qabiilka u isticmaalay waa sida ay imika isticmaalaan rebel ba doorayna meesha laga rebel bay ugu bedelay rebel bay ugu bedelay wataan laakiin dastuurku haduu qeexayo in ay shacabka maamul goboleedka degan ay madaxweynuhu ama governor-ku ugu dooran karaan mayor-ku ugu dooran karaan dalku hore buu dhaqaaq laakiin taa dad ba hor jooga madax la baa horjooga siyaasinta Soomaaliyeed shacabkoogana waxa lagu beer jilaa lagu beer la xawsada oo lagu jilciya qabyaalada lacag baara lagu bixiyaa kuwa baraha bulshada waxaan baqlay oo dad siyaasina ay sheegeen oo Soomaaliyeed lacag ay ku bixiyaan in walba maartay tulki xaq uga soo qabaado qabyaalad faafiyo laakiin maxay keenaysa sida jeegtay su'aashada yaa qiimo badan dib ugu soo celi kala jajabka iyo kaga faa'iideysta marka ta adawgii Soomaaliya kaga faa'iideystay imika hadii Soomaaliya ciidan xoog leh oo wadanada ka saari kara ma jirto Kenya waxay rabtaa Kismaayo inta oo dhan isku qaadato Ethiopia inay inta oo dhan isku qaadato banaadirna afar Soomaalidu inay xaq fadhiyaan baladooda in Soomaaliya idin kala jibo amba Ethiopia lagu wareejiyo oo waxa daraadeed xitaa maratay dadka badan ee waliba u badan oromo u badan iyo xamaari cid walba Soomaali xoog u soo qulqulaya Djibouti ku soo qulqulay marka for the future ba in la wareega yaa ajandadu tahay